بسم الله الرحمن الرحيم إن ما تناك هذه يعني جد ذقب قبضة شروينها مع كل مية هذه يعني وحنو ذكوا يعني أريرو معك رهاي يا هل كذا عاي شلا يدرهات أو سبب الحكومة ماذا سحر شيء سحر كذا أو سدي وها لقى بدري يا دون هنا عدين كسمينه سيدي هور لهي وحود عين أنا هالك كشيكنه وحسب كل مية لو عم باريني يلو عبيني أرجع صوحة أركي إن كلايدا محمد إبراهيم قبو يدون يينو محاكور هاي الشرحه أي دون إن أنا حوجة عدين كسمينه أرجع أنا حوجة لا ينوها رتي ما دون إن أنا محاكور هاي يعني كذا بهذول لكن هذانا arin baa iga soo saaray godka ariga iga soo saaray waxa weey in xisbiga laga marabo iyo reerka iyo waxba isku magaranaysa ariguna asagu taagna marka runtii arinkaas maxaa qoraayay uu kalifay inaan halkan ugu horreeyo oo is soo taago arigana xogaal baa ka aha lillaahi wixii sidii u ahaa inaan halkan ka sheego ayaan doonaya waxa weey arinkaas khamiistii oo bishii saddexdeedii ay tahay ayuu halkan maxamed keenay هذا الكيسة وحكم ذها وحولي مركي دموع على قبط واللي يدي ذي بكو بلعب شير كيسة شراي سؤال كتاجر مركا حوي أركاسي خميس ده يهلك النوجيمي وحناك هني محن كرهاي وراقه ومشرح لماذا كود البرية يارتجي ده بعدنا هلك واكوش يريني بوق بدم باكش يري معلمها بوحن كيف كريني إن محن كرهاي هلك على كوش يريني أنا ما صور تجنو sababtu waxa weeye ergooyinkii baa laga shaqeynayay dabeedna way noo soo hortu gali weyday in maasoor aan tagno dabeedna askar baan soo kororsanay waxa halkiis ka mid ah askar baa meesha lay dhigayo askartu waxa ahayd niman meesha iska joogay oo maxaan ku dhahay ergooyinka dadkii u socday waxa ay hayd inay magaranaysaa kontrolaan wuxuu gudoomiyaha aqalka iga xidhay buu yiri aqalka hoosta ayuu noogu xidhnaa sababta loogu xidhnaa waxa weeye si aan u shiri karno oo dadka u socda ergooyinka iyo waxa iyo maxaa ku dhahay liisaska la xareenayay traffic go'dayn maxaa ku dhahay liiska ay ahay wax asaga loogu jeedo ma ahayn markii aanu shirki dhameynay baan waxaanu niri waa nin sida arjigi iyo lacagti ayaa dabadeeyno taagan aha arjigiisa waa idin aha aynu lacagta ka qabanno ayaanu niri dabeedna waan u soo baxnay keen baanu niri haddii libidka waraaqihii waanu eegnay haddii libidkii leeyahay markaan waraaqihii eegnay waa khamiistii weeye bisha saddexdeedii دبيتنا وحا دبيتنا مركي ليغي وحا لعقتي كان وحو كاني جيك ايو كاني هدي لي بدكي لي هي دبيتنا وحا نو ارغني ان جيت سيدي دتكي اوربا و بخليي كاشكا وحا نوري ور ليبارو دع كو دحدي كاش با لا قبانيا ماركا روبتي دبيتنا ور كو علو حا نوري لعقتا نا سو راعي سيدي دتكو با لعقتو بخليي waraaqaha kana la noqo hadii libid kale waxaan siinay inanka xogaynta gudida waa faisal ayaan u dhiibnay telefkiisa siinay anaas iyo in person waxa ku wari markaad soo qaada lacagta u keen ninka maxaan ku rahay gelinka dambe khamiista u keen jimcaha u keen hadii libid kale arku sidaas ayuu ha habeenimadii buu gelinkii dambe la soo hadlay asagoo maxaan yeelaa buu yiri dabeedna habeenimadii waan saragnay habeenii baa waxaan u sheegay inaanan meesha tagin xafiiska iyo sheegay xataa inuu bixinayo marka waxa weeye horta arrinkaas sidoo ahaa wuxuu sheegay in aan loo diiday inuu meesha waraaqaha maxaan ku lahaa hadii libid kale laga qabto waraaqaha waxa loogu diiday in laga qabto lacagtii ahayd inuu bixiyo ee dabaajiga ahayd ayaa la socon lacagta laba cisho ayay ayaa ahayd inuu keeno laakiin taa muu samayn markaa runtii waxaa ka muuqatay anigu markii hore daacad baan ka mooday runtii laakiin waxaan ka fahmay maxaan ku dhahay inaanu doonayn nin maxaan ku dhahay lacag bixiya inuu deydeeye in la yidhaaho maxaan ku dhahay libeedkii leeyahay kaa qaban mayniyo waxaa dabeedna waraaq caynkaasoo kale aa sameeyo waxa weeye mid baa ku caddaynaya inaanay wax ka dhabahay waxaan ku caddaynaya waxa weeye ninka madaxnimada xisbiga gudoomiyaha labaad isku sharaxaya
asagoo waraaqa xaraynaya midii hore soo kaxaysan la qodhinii xaradii yacni waxa weeye markiisa horeba wuxuu ku tala galay in maxaa ku dhahay uu matalo riwaayadah in loo diido inuu waraaqaha laga qaban waayey markaa runtii intaasaan maxaan ku dhahay ku koobayaa ninkaasi inaanu maaragtay aanay ka dhabhayn inuu aan wax kale ugu dari maayo laakiin sidaa ahayd xaaladdu waa taa weeye wixii su-aalaha u baahantiinna waa naga weydiin doontaan taa uu leeyahay reerka waa loo diday waxaana kaalinta uu dee reerka fadhiyaad ka dhasaan xusbiga yahay waxa weeye maxaan ku dhahay xogayaha guud waxa loo siiyay anugu maalintii la magacaabay xogayaha iyo guddoomiyaha siilaayo maalintii xusbiga looga dhigayay meeshii loogu waan joogay moogta waxa weeye waxaa looga dhigay bayska uu ku leeyahay maxaan ku dhahay xaafadda axmed dhagax kulmiya uu ku leeyahay ayaa looga dhigayay maxaan ku dhahay mug iyo taageero weyn ayuu ku haystaa cidna waxba uma diidana ciddii sharaxaysa most welcome waa xogayaha guud bay ka yihiin markaa taasna dee maxaan ku dhahay haddii isagoo arrinkiisa uu meel mari waayey maaha inuu yani reerka uu marmariyo maaha qabaa laga hadlayaa reer laga hadli maayo taasi waa taa weeye intaasaa kusoo koobaya waxba dheeraada odhan maayo.